iyadoo la filayo in maalinta berri ah loo dareero tukashada salaadda ciid al-adxada ayaa ururka gargaar charity group oo inta badan ka shaqeeya taakulaynta dadka danyarta waxa uu maanta magaalada ceer gaabo dhar iyo kabii ciid ugu qaybiyey in ka badan 70 caruur ah oo ka soo kala jeeda qoysaska danyarta ee ku nool xaafadaha magaalada ceer gaabo waxaana goobtii agabkan ciidda lagu qaybinayo oo ahayd barxadda dugsiga daalo ee magaalada ceer gaabo ugu horeynba ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka gargaar charity group halkan maanta waxaan ku qabannay inaan ku qaybino dharkii ciidda oo la siinayo dadkii danyarta ahaa masaakiintii iyo caydhihii iyo naafadii magaalada ceer gaabo walaalaha baahan ee gacanta aan waxba ku hayn inaanu gaadhsiino dharkii ciidda iyo kabahoodii caruurtooda aan kaga farxino maalinta ciidda iyadoaan ahayn markii koowaad ay tahay markii ciiddii sagaalaad ee aanu saasoo kale ugaga farxinno dadka danyarta caruurahooda ama dadka dhimarka magaalada ceer gaabo ku nool halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadkii soo bixiyey sadaqadaas ee ka geystay gacanta weyn meel ay joogaanba dhallinyaro badan qurbajoog asxaab aada u qaali ah oo gacan ka geysatay magaalada gudaheeda ugu badan magaalada ceer gaabo ayaa $1 ilaa $100 ay isu geeyeen waxay u goysay inay siiyaan dhallinyaro ciyaal gaadhaya 70 qof halkan waxaanu ku caawinay 70 caruur ah sadaqadaas oo ay la baxeen walaaliheen ku nool qurbaha qaar Hargeysa jooga run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Marwa Aamin Cali Warsame oo gacanta ugu weyn ka qaadatay sadaqadan dadka reer Sanaaga qurba jooga kuwa gobollada kale ku nool dhammaantood inay ka qayb qaataan sadaqadan oo ah mid soconaysay muddo fara badan isla markaana hindisahayagu yahay inay sii socon doonto gargaar charity group oo sanad walba run ahaantii sanadkii 7aad ama 8aad sadaqadan wax soo socday ay soo qaybinaysay sida uu maxamed sheegay waxaanu mahadnaqaynaa aamin cali warsame guddoomiyaha gargaar charity group ee sanadka 2017 allaha musta'aan run ahaantii hargeysa qurbajoog qoqoljoog reer ceer gaabo dhallinyaro waayeel waxkarad madax dhaqameed intaba way ka qayb qaateen waanuna ugu mahadnaqaynaa run ahaantii maxay tolay dhallinyarada bulshada waxaan ku baraarujinaynaa in gargaar charity group oo kale oo agoonta aan cidna ogeyn iyo dadka danyarta ah in ay sameeyaan waayo shilimaadkeena aynu isku geyno waxay anfici doontaa danyarteena haddaynan inagu iskaalmeyn gacmaha inagu isqaban run ahaantii deeq meel kale inooga imanaysa ma jirto qaar ka mid a qoysaskii caruurtooda loo qaybiyey dharka ciidda ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey taakulayntaasi ay soo gaadhsiiyeen ururka gargaar ururka gargaar ee caruurta noocidisi aada iyo aad baan ugu mahad celinaya khayr allaha siyajisa allaa khayr ururka gargaar oo maaratay arrintan maarata qaaliga ee caruurta noocidisii ilaahay subxaana wa taala waxaan u baryana in meesha ay ka saareen inay wax khayr ilaahay ugu bedelo oo maganaysa arrintaas soo arrin maarata diiniyana islaamiyana ah aad baan ugu farxnay iyagana ilaahay ka farxiyo maalinta ay u baahayeen ururka caruurta noo codsiiyey aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa alxamdulilaah ilaahay waxsan ha ugu bedelo waxaa ay noo keeneen ururka gargaar aad baan ugu mahad celinaynaa cabdiraxmaan axmed elsar star tv magaalada ceer gaabo